بسم الله الرحمن الرحيم وحن يدلو ذاقي ناور مرتياد اي صوصارتي دولة بنتلان حبين تكاها دولة فدرالك الصوماليا دولة بنتلان يا شعب كيدو وحي مددير هرمود كاها ينسيدي لوهي للاها هنانك الدولة نمو او كردسان وضطشي وحوض لها شوئي النظام فدرالي ويهشيس لغوي حي سيدو كالينا اوقي حي احد قرامات كي شروينيه امبيدغاتي كان يا سنه كي لباكوني افرتي يا شيراركي اي كسو بحين هشيسيدي غرو كو يا غرو لابو ديسمبر لباتني افرتي دي لباكون يا كوب يا توبان يا فبراير ستي توبان كي دي لباكون يا لبي توبان اينا كو انسحيين مقالدا مقدشو ارغدان سيديد بغول لباتني شان حبنود او ككوبان قيبها كلا دواني بلشدا سومالييد بشي اوغست لباكون لبي توبان كاسي او لغو ميل مريي دستوركا كوميلغاركا اه مانتا هشيسكا لغو ودايحي sida u dhigaya dastuurka kumelgaarka ah qodobkiisa koowaad Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah dimuqraadi ah kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan mana jiro karo mana jiri karo daraf kaligii wax ka bedeli kara arintaas dawladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhameystirka dastuurka kumelgaarka ah si taasi loo gaarana in ay muhiim tahay in marka hore heshiis siyaasi ah laga gaaro qodobada hortiminta u leh dhameystirka dawladiska dalka ee ku xusan qodobada 10aad 11aad 12aad 13aad 14aad iyo qodobka 9aad ee dastuurka kumelgaarka ah oo ay ka mid yihiin qaybsiga iyo kala xadaynta awoodaha dawliga ah hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga khayraadka dalka dawladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha ka soo cusboonaaday tuubta dawlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya gaar ahaan dadaalada ay madaxda dawladdu ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumelgaarka si aan Soomaali heshiisku ahayn meesha looga saaro mabaadiida asaasiga ah iyo qaab dhismeedka dawladnimada ee ku saleysan hanaanka federaalka kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan waxa wax lala yaabo ah in bedelka dastuurka ee sharci darrada ah loo adeegsado heshiiska madasha wada tashiga qaran ee NCC iyadoo la wada ogsoon yahay in Puntland aysan qayb ka ahayn dawladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumelgaarka ee federaalka laguna beddelo dastuur cusub oo laga dhex arko masalix gaar ah khatarna ku ah midnimada iyo qaranimada ummada Soomaaliyeed sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa koowaad iyo toddobaad ee dastuurka kumelgaarka waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhameystirka dastuurka kumelgaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad 133aad 134aad ee dastuurka kumelgaarka ah baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub waxaa dhameystirka u baahan waa qodobo kooban oo kaliya saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo murana la geeliyo wixii ay ummadu ku heshiisay waxa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumelgaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin waxa la soo kordhiyay qodobo iyo farqado cusub waxa wax ka bedel weyn lagu sameeyay qodobo iyo farqado kale taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn khilaafsan hanaanka federaalaynta dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisna ee Soomaalidu ee heshiiska ku ahayd burburkii kadib dawladda Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay tala maroorsi khatar ku keeni kara xasiloonida iyo wadajirka dawlad dhiska Soomaaliya dawladda Puntland waxay muujisay dulqaad waxay dhigtay gogol wada hadal waxa se diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogoshi wada hadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore ra'iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiinta Soomaaliyeed dawladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka kaligiis ah ee qorista dastuurka cusub fursadna la siiyo wada hadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay dawladda Puntland waxay u cadeynaysaa madaxweynaha Soomaaliya gudoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynayaasha dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya
iyo beesha caalamka ee danaya arrimaha Soomaaliya gaar ahaan wadamada Mareykanka, Britain, midowga Europe, qaramada midoobay, midowga Africa, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkey iyo Imaaraadka in hadii la meel mariyo isku dayga sameynta dastuur cusub aysan dawladda Puntland u hoggaansami doonin aqoonsan doonin kuna dhaqmi doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada hayn dawladda Puntland waxay u mahadcelinaysaa dadka Soomaaliyeed beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku ool ka geysatay dadaaladii loogu jiray dawlad dhiska Soomaaliya intaasna waxa ku eeg warmuutiyadka ay caawa soo saartay dawladda Puntland ee xubinta ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya wa maasantiin